wanaagsan dhageystayaal dhammaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya hiiraweyn waxa ugu dooroon howlgalka ka dhanaha Al-Shabaab oo laga sameeyay deegaanada hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada caasimadda umada Soomaalidu ah ee Muqdisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xabsiyada dalka Liibiya ka soo daysay in ka badan 100 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah dagaal beeleed sababay qasaare culus oo ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dibadda warkayaga waxa aad ku maqli doontaan Turkiga oo duqeymo uga jawaabay warar arbixisnimo oo shir laga fuliyay caasimadda waddankaasi Ankara soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la dhornimo wanaagsan dhageystayaal waa dhornimo Khamiis ah 24ka bisha 10aad ee October sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen iyo qodob kale oo intaas ka faafaysan dhornimadana waxa idii warrami doona Yasiin Cali Ahmed iyo Cabdiraxmaan Maalin Muuse. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad ku soo maqleyseen, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaq karna kooxda Al-Shabaab ka wada nawaaxiga deegaanka hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii la soo dhaafay waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ay ka furiyeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo Burburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lagu burburiyay goob ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidanka ururka 8aad guutada 18aad ee kumandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaana howlgalladan si wadajir ah u furiyay. Howlgalkan ayaana si gaar ah waxa ugu dhacay deegaanka Galmeeyo hoostaga magaalada Halgan iyo gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada hoostaga magaalooyinka Halgan iyo Burburde ee gobolka Hiiraan. Waa meesha Galmay. Ciidamadan waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii deegaanka gurmad kala duwan ayaa waxa ka noo yimid meesha la yiraahdo Burburde. Halkan marka waxaan ka sheegayaa inaan cadowgii goobo badan ay ku sugnaayeen aan burburinay. Qolada qawaarishtaana meel kastay joogaan kama dabahri doono. Meeshaana saraakiisha kala duwan oo noo timid oo gurmadka oo dowladda federaalka oo dhan kasta ka socoto. Halkan marka waxaan baaq ugu dirayaa qolada qawaarishta oo meesha aan ku soo noqoni inay kuwa jooga aan afjarno si degdeg ah hadduu la yiraahdo aan dagaalkayna iyo juhdigayna uu hor u socdo. Annaguna meesha aan joognaa waa meeshii cadowgu uu joogi jiray. Shalay galab sida Ilaahay loo waafajiyey laba talis ay lahaa jireen aan kala kacnay. Taliskii saddexaad ayaa dagaal baan isku wajahnay. Ayaga baktigoodii bartiyuu wiilay ilaa saakay oo kasii daldalayeen. Waxa waay marka waxa salaaman intii na soo booqatay oo nagu garabsiiday oo noo soo gurmatay oo islaamka walaalahayna ah oo mas-uuliyiinta ah oo meel kastay joogaan cadowgaasna haya looga soo gurmatay. Hadba waxaan ku dili lahaynay ama kula diri lahayno nan looga keenay. Markana haddaynaadan dhinacaasiya magaalada Muqdisho, wafdi ka socday dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho xilli lagu soo dhaweeyay halkaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Muuse Cali Xarow. Wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka caalamiga ah ee Aden Cabdi ku soo dhaweeyay wafdi uu horkacay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ah wafdigaana ka socda dalka Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dalka Turkiga. Imaantika wafdigan ayaa la xiriiray qorshaha markabka Turkiga ee dalkeena uu imaanaya saameynta shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda badroolka iyo macdanta Soomaaliya oo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu hoggaaminayo, wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee wafdigan ka socda dalka Turkiga oo ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Maanta sharaf weyn oo ah inaan soo dhaweyno wafdi horudhaca oo hoggaaminaya wasiirka difaaca dalka Turkiga. Aniga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya intaba madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogto oo qayb ka ah soo dhaweynta wafdigan la soo gaaray,
wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladdu qaban doono haduu ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalahaanaha ee Turkiga inaan uga tacsiyeedeeyo dhacdadii shalay dhacday falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimateena waa shahiidiin, inta dhaawacahna waxaan ilaahay uga barayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku guuleysteen dalka lagu soo celiyo wax ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku dhibaataysanaa xabsida dalka Liibiya. Faahfaahinta warkan dhaqane Khaliif. Wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta brotokoolka iyo amniga, taliyaha booliiska iyo argagixiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa saakay garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey 164 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo laga soo saaray xabsiga dalka Liibiya. 109 qof oo ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55 kalena laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirtay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaataysnayd xabsiga dalka Liibiya, iyagoona gacanta ugu jiray kooxo magafiyaal ah. Waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi, iyo suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii ay ku badan tahay Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa maanta xiran, iyada oo waa markaasi ganacsatada iyo dadweynuhu ay dhigayaan dibadbaxyo looga ashtakoonayo dil loo geystay 3 haween oo Soomaali ah oo meydkooda lasoo dhigay xaafado kala duwan. Goobahan laga dukaameysto ee xaafadan ayaa ganacsatada maanta xiran, waxa ay iyada guddiga ganacsatada sheegeen in ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka arxandarada ahaa ee loo geystay hooyo, gabadh ay dhashay, iyo mid kale oo ay helihiin. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Axmed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay jawaab ay ka sugayaan. Waxa uu sheegay gudoomiye Axmed in xiritaanka ganacsiga uu si socon doono ilaa iyo inta ay helayaan jawaab ay ka sugayaan dowladda. Dibadbaxyadan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo watay boorar ay ku qoran yihiin sida ay uga xun yihiin dhacdadan argagax lahayd, iyo in ay ka dalbanayaan dowladda in dadkan ay cadaalad u helaan. Xildhibaanka degmada Kamakuji ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka tirsan yahay Yuusuf Xasan, oo ay wehelinayaan xildhibaano kale lagana soo doorto magaalada Nairobi, ayaa ka mid ahaa dadka ka qayb galaya dibadbaxyadan lagu cambaareynayay dhacdadan. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Axmed Yara waxa uu sidoo kale sheegay in ay xildhibaanada la kulmeen oo ay waa markaasi ku wargeliyeen dhacdadan. Waxa uu intaasi ku daray in taliyaha booliska iyo xildhibaanada ay u sheegeen in ay baaritaan meel fiican uu u marayo, ayna rajaynayaan in ay dembiilayaasha soo qabtaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amniga kor loo qaado iyada oo ciidamo dheeraad ah lagu soo daadiyey xaafado ka mid ah magaalada Nairobi, isaga oo ka hadlayay sida ay dadka ku nool xaafadda Islii ay uga fogjignaanayaan. Ayuu yiri waa in ay dareemaan gooni oo ay helaan gooba waa markaasi ay raacaan mootooyinka ama taksiyada, waana inay ka taxadaraan. Dadka qaar dibadbaxyadan dhigayay ayaa waxa ay falkaani ku tilmaameen mid nasiib darro ah oo aada u xun. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlayaa ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen cadaalad, in ay arrintan baaritaan lagu sameeyo islamarkaana ay dowladdu soo farageliso. Maxamed Guuleed oo ka tirsan qaraabada gabadhan la dilay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay ahayd tii ugu argagax badnayd. Guuleed oo ka warbixinaya arrintan sida ay wax dhaceen ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hooyada ay subaxnimadii hore ay aaday isbitaalka kadibna la waayey. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr saacadood kadib taleefonkeeda waa markaasi taleefonka haweeneydan laga soo wacay labada gabdhood oo ay ka mid ahaayeen mid ka midana la dilay, halka gabartan kale ee habar yar u ahayd isla markaana ay guriga joogtay. Guuleed ayaa xusay in gabadhan markii la soo wacay kadib ay aadeen goobta ay hooyada joogtay iyaga oo qaatay gaari, balse iyaga qudhooda aan dib dambe loo arag ilaa iyo inta meydkooda laga arkayay.
baaritaan ay qoysku sameeyeen kadib ayay sheegeen in meedka saddexdan dumarka ay ka soo kala heleen goobo kala duwan iyagoo oo isugu soo aruuriyay hal goob. Waxay sheegeen in markii warkani uu soo gaaray ay noqotay meedka oo meelo kala duwan yaalay. Dhacdadani ayaa argagax ku noqotay ehelada. Maxamed Guuleed ayaana sheegay in macluumaadkan iyo sida ay wax u dhaceen ay dowladda u gudbiyeen isla markaana ay ku daba jiraan oo ay baarayaan. Maaha markii ugu horreysay oo dad sidan oo kale loogu dilo dalka Kenya, isla markaana waxaa jira dhowr dhacdo oo muddooyinkii u dambeeyay ka dhacay gudaha dalka Kenya. Gudna waxaa ka jirta xiisadda u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed, waxaana jiro khasaare ka dhashay dagaal labadaas maleeshiya dhex maray, sida faahfaahinta warkan ay ku soo jeedinayso Saare Ibrahim Dheeso. Wararka imaanaya deegaanka Jabsiilay ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu saaka dhex maray subaxnimadii hore laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeegay deegaanada Xiraal iyo Cabdiwaaq. Dagaalka ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la soo wariyay maleeshiyaadku inay kala qabsadeen gaadiid dagaal intii uu socday dagaalka. Xaaladda deegaanka Jabsiilay ayaa ah mid weli cakiran, iyadoo laga cabsi qabo dagaal rabaal celis ah oo mar walba dhici kara. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan sii socoshaha colaadda, maadaama beelahan horey ugu dirireen deegaanka ku dhow Jabsiilay. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha markana dibadda. Turkiga ayaa waxa uu weerar ka fuliyey qaybo ka mid ah Ciraaq iyo sidoo kale Siriya, waxaana uu sheegay in 32 goobood oo duqeymaha si gaara kaga fuliyey kooxda Kurdishka ah ee lagu magacaabo KBB ayaana uu Turkigu si gaara u bartilmaameysanayaa. Arrintani waxay jawaab u tahay weerar gaxisnimo oo ka dhacay shalay aagga caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiga, oo lagu dilay 5 qof halka 22 kalena lagu dhaawacay kadib weerarkaasi. Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalkaasi uu wadajir uga hadlay ayaa ku eedeeyay kooxda Kurdiyiinta inay ka dambeeyeen weerarkaasi, waxaase ay sheegeen jawaab inay ka bixin doonaan. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa si weyn dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Siriya oo ku tilmaamay inay martigelinayaan kooxdan oo fallaga, isla markaana rumaysay inay ka dambeeyeen weerar 2016 Turkiga lagu afgambin rabay balse ugu dambeyn fashilmay. Gudahanba warkii duhurnimo aad kala socoteen hiiraan weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waadajir waxaa idiin kugu waramayay Yaasiin Cali Axmed, Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Muuse Cali Xero ayaa farsameynaya, Zahra Ibraahim ayaa soo saartay. Tan iyo kulanti dambeynta aynu dib kaga kulmayno, sidaasi nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. radio Hiiraan Weyn, waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Al-Rahma Specialist Hospital. guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay haye shee aqoon iyo adeeg caafimaad ba inta la isku dhaafay isbitaalka takhasusiga Al-Rahma. intii aad u aragto adeegii heshay ba aqbasho amaantay shee weeye agabkii uu dambeeyay dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysay isbitaalka Al-Rahma ummaday ku macruuf ah saasa la kofaday ish ala tayadiisa qalabkiisu amaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto. isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyay tiro badan oo bulshada ka mid ah. waxaana ka hawlgala dhaqaatiir wada takhasusi ah oo ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sanadood. isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida India. isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umul safar 20 saaca. isbitaalka takhasusiga Al-Rahma waxaa lagu soo kordhiyay qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kala goysyada iyo seedaha. adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jawaabka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyay ee wax lagu kaba dunida casriga ah.
qalliimada kala duwan ee lafaha murqaha iyo seedaha daaweynta jilba xanuunka dhabar xanuunka murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha isbitaalka alraxmo waxa uu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada fiiro gaar ah isbitaalka takhasusiga alraxma fiisitada maalinta khamiista waa laclaan kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis qaybta daaweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka sida daaweynta ee fashinada dumarka caada wareerka dhalmala-aanta allah ubad ka bixiya qalliimada burooyinka dumarka hagaajinta iyo isku furanka iyo weliba qalliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta qanjirka kaadi haysta sheelada eernada qabsinka dhagaxaanta xameytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan qaybta daaweynta cudurrada guud neerbaha iyo caruurta qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24 saaca dhakhaatiirta isbitaalka alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka ulku jirta ee ultrasound